دوت وانا قلت داش تتبضع بنتي حق حق سويت. muuqaalkan aad u jeedaan waa xeebaha oo ay ka soo caariyeen meydadka dad ku dhow 50 qof oo isku jira Soomaali iyo Itoobiyaan. Waxaa la sheegay in maalintii Isniinta la soo dhaafay ay degtay 206 qof oo tahriibiyaal isku jira Soomaali iyo Itoobiyaan. Doontan ayaan la sheegay inay ku degtay xeebaha dalka Yemen. 71 qof ayaa ka badbaaday doontaasi degtay, waxaana markaasi la sheegay ama warar ka soo baxay ay sheegayaan in ay dadkaasi badbaadeen. 6 caruur ah ayaa ku dhimatay dadka markaasi doonta ay la qalimatan ku jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay 31 haween ah iyo 6 kale oo caruur ah inay ka mid noqdeen dadka dhintay. Doonta ayaana waxaa la sheegay in ay la socdeen 155 qof oo Soomaali ah iyo 145 Itoobiyaan ah, sida ay sheegtay hay'adda IOM. Dadkan tahriibayaasha ah ayayna doonta la degtay iyagoo maraya xeebaha dalka Yemen. Sidaas ayayna qaarkood ku dhinteen halka qaar kale la badbaadiyey, kuwana ilaa iyo haatan lala yahay. Dadka ugu badan ayaan ah kuwa ilaa iyo haatan nolol iyo geeri lagu la'yahay ee doontaasi saarnaa. Sanad kasta 10,000 oo tahriibayaal ah oo ka yimid Geeska Afrika ayaa ka tallaaba badda Cas si ay u gaaraan gacanka qaniga ku ah saliidda, iyagoo ka baxsanaya colaadaha iyo dhaqaale xumada ka jirta wadamadooda. IOM waxa ay sheegtay inay diwaan gelisay 1,350 dhimasho ah oo ku dhintay dariiqa socdaalka badda sanadkii la soo dhaafay ee 2023 oo keliya. Dadkaas oo u badan dadka ku nool wadamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Itoobiya oo isna ah wadanka ay ka socdaalaan dadka ugu badan ee tahriibayaasha noqda. Dadkan ayaana markaasi muuqaalaha lagu baahiyay baraha bulshada waxa ay muujinayaan meydad aad u badan oo xeebta badda yaalla, kuwaas oo ah kuwii ay doonta la degtay ee ku dhintay, halka qaarkoodna ilaa iyo haatan lala yahay. Hay'adda ayaana sheegtay ama waxa xaqiijisay in tirada intaa la eg ay badda ku maqan yihiin, kuwa kalena laga badbaadiyey iyaga oo markaasi badda ku jira. Wixii warare kasoo kordhay dadkaasi ay doonta la qalimatay iyo qaar kale la yahayba, halkan ayaan idinku socodsiin doonaa. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1,200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2,400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6,000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.